dowladdii prime minister ka ahaa 2012kii waxaan rabnay inaannu la sameeyo baarlamaan cusub. Aniguna waxaan rabaa inaan u tartamo madaxweynenimo. Waxaan gaaray go'aan marka in warlords wax la yiraahdo aysan baarlamaanka soo gelin. Siisa wax warlord la yiraahdo baarlamaanka isu soo gelin. Meeshu doonaa ka yimaado? Darood, digirin biifle, hawi. Kuya anas qabiilka hayn marka. Hal qof ma soo gelin horta. I refused. Waa waa taqaanaan, idin sheegin bay. Morgan, Chess, Brahirale, Hebel Hebel. Hal qof waa diidan soo gal baarlamaan. Waa koob. Waxaa kaara kuwii reeraha kale marka. Qanyare, xaraku naax, usa suudi. Iyana waxaan damcayna ka saaro baarlamaanka. Marka aniga hormarka waxay ugu jiray laba group warlord wadanka laga saaro baarlamaanka laga saaro baa isoo galiyeen koow waa la socotaan oo daawa daawaneysa 2012kii anoo jooga iskoola bulusiyo oo diyaar u ah in tartankii baa la yeelay nimanka soo galeen waa fadhiya salaan socotaan baa la socotay marmeene waxaan kala ku talagalay waxa la yiraahdo people aan lahayn good moral compass. Kanaas guri moral campus dadka qurunka la yiraahdo yani dad xun baa ku jiray baarlamaanka dumar xun baa ku jiray rag xun baa ku jiray yaabna guri moral campus ayana waxaan dacayna ka saar way joogaano hadda baarlamaanka waa ku jiraa wali waxaana fahmay marka aniga wana din understand dadkani dadka xukun waa iyaga ilaan powerku waa iyaga warlordska aan la dagaalamayo nin odaya oo ninkaan garanayaan baa wuxuu igu dhinta daalan xariista ii yimid maalin ku dhagana warlordska waxa uu igu yoonay baade soo doorashada ma rabtid saan lahaa ta wuxuu yiri nin waxa guri ku jira muraayad yahay ha dhagax warf ma nin waxa uu yimay yiri nin shuban bira gaadaya warf ma tuuro oo idigay moqt marka waxaan gorayska tag baarlamaanka soo gelimay sida hadda way soo galeen waana iga shaqaysteen.